habeen wanaagsan dhageystayaal, kuna soo dhawaada qodobada caawa ugu waaweyn warka idaacadda kulmiya. Sacuudiga oo ku dhawaaqay shuruudo cusub oo lagu cimreysanayo. Maraykanka oo Ethoobiya ku wareejiyey agab militari oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Cali Khaliif Galeero madaxweyne farmaajo ku eedeeyey sida uu uga falceliyey su'aashii laga weydiiyey doorashada gobollada Sool iyo Sanaag. Senatarro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay xalka barakacyaasha qasabka ah ama barakaca qasabka ah ee IGAD. Puntland oo ka digtay roob dabaylo wata oo suuragal ay tahay inay ka da'aan deegaanadeeda. Iyo dhinacyada ku dagaalamaya Liibiya oo uu wadahadal nabadeed uga furmayo Masar. Warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka la habeen wanaagsan waa arbaco ay qamiso galiso taariikhdana waxay ku aasteysan tahay 7ka bisha 9aad ee September 2020 warka odhan waxa la diyaara Abdulli Abubakar Abdullahi aad baad u mahadsantahay Cabdi Qani habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan dowladda Mareykanka ayaa dowladda Itoobiya ku wareejisay agab military oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab maslax Abubakar Xajahay noo dhameystiray warkan safaaradda dowladda Mareykanka ay ku leedahay Itoobiya ayaa waxa ay ku wareejisay wasaaradda difaaca dalka Itoobiya agab ciidan oo ay ugu talagashay in ciidamada militaryga dowladdaasi ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan in ay kula dagaalamaan Al-Shabaab Tababar ay dawladda Mareykanka siisay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM iyo agabka ciidan ayaa waxaa la shaaciyay in qiimo ahaan ay dawladda Mareykanka ku bixisay 2.9 milyan oo dollarka Mareykanka Wasaaradda Difaaca ee Itoobiya kaalmada ay ka heshay Mareykanka ayaa isugu jirta baabuurta gurmadka degdega ah ee Amblaster gawaarida yaryar ee Land Cruiserka ee ay ciidamada isticmaalaan kuwa qaada sahayda iyo gawaarida kale ee qoryaha darandooriga ah ay saartaan ciidamada iyo agab kale oo muhiim u ah ciidamada howlgalka AMISOM ka tirsan ee Itoobiyaanka Waaxda howlgalka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaacisay inay doonayso in la laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyadoo loo marayo xitaa wadamada askartooda ay qaybta ka yihiin AMISOM. Ciidanka AMISOM ayaa waxa ay ku sugan yihiin meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah haba ugu horeyso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hase ahaatee taageerada dowladda Mareykanka ay u fidisay militariga Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa waxa ay ku soo aaday xilli dhowaan Soomaaliya ay doorasho in ka dhacayaan halka sidoo kalena mudooyinkii ugu dambeeyay dhinacyada siyaasadda qaarkood ay sheegayeen in dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo militariga Itoobiya ka tirsan oo aan qayb ka ahayn howlgalka midowga Afrika ee AMISOM Cali Khaliif Galeero oo marso noqday madaxweynaha wasaaraha ku xigeenkii hore ee dalka iyo madaxweynaha qaatumay state ayaa madaxweyne farmaajo ku eedeeyay sida uu uga falceliyay su'aashii laga weydiiyey doorashada gobollada Sool iyo Sanaag Cali Cilmi Salaad haynofa fahiyo warkan madaxweynihii hore ee maamulka qaatuma Cali Khaliif Galeer ayaa ka hadlay sida uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga gaabsaday su'aashii ku saabsanay doorashada ee laga weydiiyey gobollada Sool Sanaag iyo Ceyn Cali Khaliif ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka filayay balse ay lama filaan ku noqotay hadalkii uu bixiyay isaga oo sii hadlayay ayuu tilmaamay in jawaab la'aanta madaxweynaha Soomaaliya kadib gobollada Sool Sanaag iyo Ceyn aysan waxba u aanin xamar sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii Soomaaliya ayaa noo sheegay oo si qeyxan u sheegay inuu san Soomaaliland midnimo Soomaaliyeed rabay mid kala goynaya toona uusan u arkaynin inay ka mid yihiin Soomaaliya Xasan si qeyxan oo aan warwareeg lahayn oo diblomaatig ahayn oo qeyxan buu u sheegay in Soomaaliland isaga ayaan uga tirsanayn Soomaaliya Soomaali in uu runtii khaatumo iyo inta rabta midnimo Soomaaliyeed inuusan u jajabnayn waa arkaynay
لكن وحو سخي حن أو بريرة أو أورانيا سومال لم وركب كوميتشر تو هابكا فدرال كي لبسيا وكونفر وانت تلان وحو كوميتشر أنا حمر بان كون نغضي خبط بان ميشا كتشيدي أنا لا يهي أنا هدبا هلكا نوار نوغر دماتي هدي مدحويني بسالي يهي هنا سومال لان كما أنا من نغنينا نوضا هذا الله لوضنا qaar ka mid ah siyaasiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka gaabsaday su'aal ku saabsan doorashada ee laga weydiiyay gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn waxaana inta badan dadkii arintaas ka hadlay ee tilmaameen in laga wanaagsana in madaxweynaha uu ka aamuso su'aal laga weydiiyay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed dawladda Saudi Arabia ayaa muddo 6 bilood ah kadib ku dhawaaqday shuruudo cusub oo lagu cimreysanayo Zakariya Maxamed Salaad ayaa warkan la diyaaray Saudiga ayaa ku dhawaaqay talaabooyin cusub oo loogu talagalay gudashada umrada oo hore loo hakiyay muddo 6 bilood ah sabab la xiriira cudurka coronavirus ayadoo laga hortagayo safmareenka COVID-19 ayaa dadka umraysanaya aysan taaban doonin Xijrul Aswadka masaajidka xaramka ayaana maalintii la nadiifin doona 10 jeer sidoo kale dadka ay ka muuqdaan calaamadaha COVID-19 ayaa loo diyaariyay qolal lagu karantiilo sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Saudiiga Saudi Arabia ayaa toddobaadkii la soo dhaafay ku dhawaaqay in si tartiib tartiib ah loo furi doono cumrada kolka la gaaro bisha soo socota muwaadiniinta iyo ajaanibta degan Saudiiga ayaa laga bilaabo 4 Oktoobar loo ogolaan doona gudashada cumrada ayadoo maalintii kaliya masaajidka xaramka ay gali karaan 6,000 oo qof bisha Oktoobar 18-keeda ayaa Saudiigu ogolaan doona 15,000 oo ruux si ay cumrada u gutaan waxaa xusid mudan in dalka Saudiiga sanadkii la soo dhaafay xujeeda ka iimaan lahayd dalalka caalamka ay u diideen in ay gutaan acmaasha xajka sababo la xiriira cudurka coronavirus kaliya xajka ayay u ogolaadeen dadka ku dhaqan gudaha dalkeeda kuwa waliba loo sameeyay tallaabooyin lagu hubinayo caafimaadkooda ayagoo isticmaalaya wajixir iyo gafur xir qaar ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan gaar ah oo ay la yeesheen ergeye gaarka ah ee daqxootiga adduunka ee CR ee Geeska Afrika Maxamed Cabdi Afi kulankan ayaa diirada lagu saaray ka jawaabida baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee xalka barakaca qasabka ah ee dawladda ku buuxay urur goboleedka igad munaasabadan oo lagu qabtay aalada fogaan araga ee Zoomka ayaa waxaa si wada jir ah u soo qaban qaabiyay hay'ad daqxootiga hay'adaha qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka UNHCR iyo xarunta daraasadka siyaasadda ee Yurub iyo ururada baarlamaanka adduunka geeska Afrika ayaa la tilmaamay inay ku dhuftaan abaaro daadad iyo aan xalufiyay dalag la beerto kaasi oo la doonayo in xal waara laga sameeyo sanatarada golaha aqalka sare oo shirkaani ka qayb galay ayaa dhankooda ka warbixiyay xaaladda bilaadnimada ee dalka iyo sida wax looga qaban karo maadaama dalka ay ku soo laabteen fatahaadaha abaaraha iyo aan xalufiyay tacabka beeraleyda Soomaaliyeed maamulka Puntland ayaa ka digay roobab dabeylo wata oo suurtagal ay tahay inay ka daan deegaanada maamulkaasi Umar Maxamed Soomaani hayno faahfaahiyo warkan Qoraalkan kooban oo ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roob mahiigaana oo dabeylo wata ay ka daan deegaanka ka tirsan Puntland gaar ahaan gobolada Nugaal Bari iyo kuwa kale qoraalka ayaa wasaaraddu waxa ay ku sheegtay in roobkaasi uu sababi karo daadad xoogan waxaana lagu baaqay dadka ku nool meelaha biyo-mareenada ah inay ka digtoonaadaan roob mahiigaana ayaa la saadaalinayaa inay ku soo wajahan yihiin deegaanada Puntland qayb ka mid ah gobolada Bari Nugaal Sool iyo Sanaag iyadoo deegaanadaasina ay heli doonaan roob xoogan oo sababi kara daadad waxaa sidaasi lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland iyadoo nuqul ka mid ah qoraalkaasina warbaahinta loo qaybiyay qoraalka wasaaradda ka soo baxay ayaa ku soo beegmaya iyadoo saacadii la soo dhaafay roobkii dayrta uu ka curtay deegaanka ka tirsan Puntland gaar ahaan gobolada Sool iyo Ceyn meelaha roobku helay waxaa ka mid ah magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoostaga kuwaasoo roobka qaarba si uu ku ahaa iyadoo ay jiraan deegaano uu si fiican roobka uga da'ay sidoo kale waxaa roobka uu ka da'ay xalay magaalada Buhoodle iyo deegaano badan oo ka mid ah kuwa hoostaga inkastoo uu kala duwanaa roobku meelaha qaarna uu ku yaraa deegaanada roobsaday waxaa sidoo kale ka mid ah Warwid Dhumay Saxdheer Balihadac Kalabeer Dharkeengeyo iyo dhulka miyiga ah ee deegaanadaasi ku teedsan
halka warkaas aad kala socotaan war radio kulmiye ee magaalada Muqdisho wada hadal ujeedkiisu waa in lagu galo xarasiida xal siyaasadeed iyo mid dhaqaale lagu heli laha colaadda Liibiya ayaa ka socda dalka Masar saraakiisha ka qayb galay soo kulankan amniga ayaa sheegay si loogu gudbi laha militariga loo sameyn laha bariga iyo galbeedka Liibiya iyadoona la doonayo in loo sameeyo xuduud mideysan dalka iyo in laga gaarsiiyo heshiis dhameystiran oo ku saleysan waxyaabaha ka soo baxay shirkii Berlin ee bishii Janaayo ee ka qabsomay taliyaha dhanka siyaasadda ee gudoomiyaha golaha wakiilada Liibiya Fatih al-Murim wuxuu sheegay in dhamaan xoogga Liibiya ee hadda isku diyaarinayaan kulan ka dhici doona magaalada Geneva bisha soo socota iyadoo laga hadli doono sidii loo soo xuli lahaa golo cusub oo madaxweyne kaasoo yeelan doona laba madaxweyne ku xigeen ra'iisul wasaare iyo laba wasaare ku xigeen warkii habeen aad kala socoteen radio kulmiye way nageynta ciduu sheegana waxay dib ka heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay radio kulmiye.com habeen wanaagsan.